horta mid baan leeyahay inaan mid baan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ama qurba joog ha noqdo ama wadankiisa dhex jooge war Soomaali waa mid anu Soomaaliyeed baan ahay Muqdisho ana u dhashay ana ka dhashay ana imanaya intaasaan idin leeyahay Muqdisho ana u dhashay ana ka dhashay ana imanaya wadan kasto Soomaaliyeed baan maanta xor u ahay inaan tago wadan kasto Soomaaliyeed baan ku faanaa because waxaan ahay qof matasha qof kasto oo Soomaaliya qofka matashahay fanaanad baan ahaanu hadii imaanshaha iyaga Muqdisho ay maanta ay aniga si farxad ii tahay hadii looga la wallahi qofna inuu saaleen nolosheeda horta Muqdisho maara waa markii ugu horeysay soo caga dhigo wixii ugu dhiirigeliyay igu weynaan waxay ahaayeen labadeeda waalid oo Muqdisho ka soo jeeday oo ka soo shaqo tagay waxaan ahaa dadkii ku soo koray masraxan oo fanaaniin soo korisanahay marka aad baan horta fanka ugu mahad celinaya inta baahda fanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Muqdisho waa ummadii Soomaaliyeed baa wada lahayd dhulkii Soomaaliyeed weeyaan war waxba ma kala duwan isku mid baan nahay